رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. لما مرتدى كسوق بشيء حفلة دنيات كوقرحون وضياش وهريان علم ذا يكوحكتو لاليرتا يكوحيان عقاشا يكوحكتو يعد كسطو رنهانتي كسوق بشيء واحد كسلام إلى بيت سلامة السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كديب رنهانتي سيدي هرلي دنكو إلى بي برنامج هو برنامج خيري وي سنة كيما حال مربع لقبن شيري عاو كوبا غانتا حلي لقبن شيري رنهانتي وحسوبا بولي وضيال المساجد كم بدعية سوبا بولي وخير كاس وطلق لنا يرتك عليه إن كنت شيعيان ليه جلسة ونقطه سيكون كان نقص ضيدان. مرحبا إن شاء الله تعالى برنامج كنا واحد نخف رضونا ما دام برنامج خيري هاي مساج في لهنا يكتشفنا آياتها قرآن كريم كا وحين آخر دون إن شاء الله شيخ الفاضل القاري عبد الفتاح تفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. سبحانه وتعالى ألم يسانك حاسك وقدره ونقن الله سبحانه وتعالى هنقلقوا الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. يعني نقوم إن شاء الله تعالى برنامج كهروسي ويدونا شيخ حكماوي شيخ محي الدين حسن علي. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. إلهي بما هضله اسكوكا كان قابطا بركة سنة مساجد كأه انت كذي بوحا إن شاء الله تعالى أبدو قليا برمامج كان عاوة كقب سوميا مسجد الفرقان مقالة هرقيسة قرهان حافظة حراور برمامج كان الله مقع بحي أما الله يلاهده ديري قلنتا داني يرادة أو دور صنو مساجد ككسو السعودي oo ay soo agaasimeen ama ay inta wadeen odayaal masaajidka qodob dhaxaad oo ah oo ay horkacayaan labada oday ee hareeraha iga xiga ama dhowrkan oday sheekh Cali Aadan, sheekh Maxamed Axmed, sheekh Aadan iyo xaj Cabdi odayaashaas oo dhan aan magacyadooda koobi karaynin way ugu talagaleen in dhallinyartu masaajidka ku xidhanto oo ay diinta jeclaadaan si gaarana odayaashaasi ay qaarkood saaxiib dhow ula yihiin da'yarta masaajidka ku xidhan ama ku soo xidhanta. Arrintan haddaba dhiirigelinta da'yarta ay odayaashaasi iska xil saareen waxa ay door muhiim ah ka qaadanaysaa dhisidda bulshada ama mujtamaca. Waayo dhallinyartu waa ubaxa u soo koraya dadka. Dhallinyartu waa halka laga qiimeeyo bulshada.
haddii bulshada yarteedu ay u hagaagaan mustaqbalka ummadaasi ama bulshadaasi waa u fiicnaanayaan. Barnaamijyada noocan oo kale ahina waxay dhisayaan markaa bulshadii bay dhisayaan, ay qayb ka yihiin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyad buu xataa saari jiray daayarta. Dhallinyarta caawa la guddoonsiinaya waa dhowr iyo toban jirra qaarkood. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ciidan dhan hoggaankii ayuu u dhiibay inaan yaroo 17 jira. Marka inaanay iyaguna isdhiganin oo aanay is-oran da'yar baa tihiine, laakiin aada hoggaan qaban kartaan oo aada mas-uuliyad qaadi kartaan waa ta ay idinku tababarayaan, ee idinku dhiirigeliyaan odayaasha in aada dareentaan in mas-uuliyad idinka saaran tahay diintiina. Marka koowaad naftaada, oo markuu qofku masaajidka ku soo xidhmo ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay noogu bushaareeyey. waxaa ka mid ahaa bushaaradii loo bushaareeyey rajulun mucallaqun qalbuhu fi lmasaajid, qof qalbigiisu uu ku xidhan yahay masaajidada, oo dadka jannada geliya. waxaa kaloo ka mid a kuwa loo hadhaynayo shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi, toddobadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tiriyey. labadaba wuu soo gelayaa ninkii dhallinyartaha, dhinacna wuxuu noqonayaa qof dhallinyaro oo ku barbaaray diintii ilaahay, dhinacna wuxuu noqonayaa qof masaajidkii ku xidhan oo qalbigiisu uu ku xidhan yahay. marka wuxuu harsanayaa oo toddobadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam u ballanqaaday sabcatun yudilluhum allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilla. haddaynu qur-aanka kariimka adub ugu noqonno iyo aayaadka ilaahay subxaanahu watacaala, alla waxa uu ammaanay da'yar iyo dhallinyaro u qiirooday diintooda, iska xil saaray mas-uuliyadda diinta, dareemay in ay wax ka bedeli karaan bulsho iyo ummaddan. markaasaa ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay markaa qur-aanka dhallinyare ayay ahaayeen, markaasuu ilaahayna hanuun u siyaadiyey innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. nimankaasi waxay ahaayeen da'yar iyo dhallinyaro ilaahay rumeeyey oo diinta iyo mas-uuliyadda diineed dareemay, annaguna waxaan u siyaadinay buu leeyay ilaahay hanuun. markaa markasta oo ninka dhallinyartii uu ku soo xidhmo masaajidka, ilaahayna wuu sii hanuuninaya, hanuun baa u sii siyaadaya. maanta bulshadeennu wax uga baahi badani ma jirto barnaamijyada noocan oo kale ah, da'yarteennu inay dadka waaweyn la saaxiibaan iyo inay dhiirigeliyaan wax uga baahi badani ma jirto. waxaynu ka cabanaynaa maandooriyo fara badan. haddii markaa sidan oo kale odayaasha masaajidada ku xidhan iyo dadka mas-uuliyiinta ay da'yarta gacanta ugu qaban waayaan oy u dhiirigelin waayaan, waxaa imanaya farakabax baa imanaya. hadhowna farta ayaa dhexda laga qaniini doonaa xilli aanay qoomamadii iyo fardhexka qaniinku aanu inaanfacaynin. maanta markaa waxaan leeyahay odayaasha, ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadkooda ha ugu daro, innagana ilaahay subxaanahu watacaala inaga abaalayo. waxa aan ku dhiirigelinayaa da'yartana in aanay caajisin, ay halkaa ka sii wadaan waxa lagu dhiirigelinaya ee la doonayaana inay tahay wanaagga naftooda. ciddan kaale oo weji kaa doonaysa ama maxay ahayday abaalgud kaa doonaysa ma jirto. yaa waxaa lagaa doonayaa inaad adigu hagaagtood, naftaada anfacdo, kadibna markaasaad cid kale wax tari kartaa. kelmadda waxaan kusoo koobayaa, intaasaan kusoo koobayaa. ilaahay subxaanahu watacaala aan idinkana ha idinka abaalayo fadhigaa fiican. wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmatullah. waa xaflad taariikhiya, waa sanadkii labaad ay xafladan oo kale ka dhacdo masaajidka. dhallinyaradii sanadkii hore iyo dhallinyaro kale oo sanadkan la qiimeeyey intaa ay sanadkii lagu qiimeeyey safka hore, shanta salaadood, qur-aan akhriska iyo laasimada masaajidka ayaa ku soo biiray sanadkan. waxaana arrinkaa in fara badan u kuurgelayay odayaasha masaajidka, sheekh aadan, sheekh cali aadan, sheekh cabdiraxmaan, oo saddexduba dhallinyarta la saaxiiba oo una fiirsado in badan oo kuurgala. marka insha allahu tacaala waxaan ku soo dhoweynaynaa kelmadda waalidka sheekh aadan, oo isagu ka mid a guddidan qabanqaabisay arrinkan. waxaana miisaanka xasanaadka ilaahay u saaro dhallinyaradana insha allahu tacaala sanadka dambana way dhacaysaa, waxayna dhacaysaa xilligan xilligiisa insha allahu tacaala. intan un ma ahaanayso wax lagu qiimeynayaa safka hore,
iyo shanta salaadood tarbiyada akhlaaqda een in badan wad aragteeno waxaad aragteen iyadoo een ciyaar hebel ninka qiimeeya jisa een wuxuu leeyahay abaalmarin een fanaan hebel ninka een een heesihiisa sheega abaalmarin buu leeyahay innaguna waxaynu leenahay maadaama aynu masaajid joogno een dhalinyarada safka hore iyo maxaa la yidhaahdaa shanta salaadood een laasimta inaynu sanadka dambana qiimeyn doono kulay dhalinyaro cusubna ay booska cidhiidhsan doonto waana barnaamij socon doona waxaan ku soo dhoweynayaa sheekh aadan nuur oo isaguna kelmadiisa odhan doona nabiyina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam dhalinyaradu dee waxay ka mid yihiin addoommada ilaahay masaajidkana waanu isku ognahanay iyagu intooda badan in shaa allaahu sidaa halka aada maraysaan inaad ka sii fiicnaataan ayaan filaynaa haddii ilaahay ilaahay halkan dhallinyaraa fadhiisata daaraha hortooda oo habeenkii ku ciyaarta turub waagaa ugu beriya ilaahay kuwaa idinkama yeelo ilaahay kuwaa idinkama yeelo idinku halkanaad joogtaan aroortiina madaarastiinaa tagtaan hoomwerigiina ka shaqaysaan salaadiina odayaasha la tukataan qur-aankiina akhrisataan waana sida la doonayo haddaad kubadda ciyaartaanna dhib ma laha oo jirkiina ku koraya oo ku xoogaysanaya laakiin masaajidka idinkaa laydin dhisay idinkaa leh waa madrasadiinnii oo halkii aad ilaahay ina ku caabudayseen waxna ku baran lahaydeen waa dadkii berri la wareegayay baa tihiin biidnillaahi alkariim marka ku dadaala inaad ku tartantaan masaajidka dhexdiisa in shaa allaahu rag badan baan arkaa oo raggii masaajidka ku wanaagsanaa oo beryahana ka maqnaa corona viruskii daraaddii uga maqnaa in shaa allaahu corona virusna inoo iman maayo meelaha adduunyada ugu ladan baynu ku jiraa ilaahay baa ina garab mariyey walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin sidaasaana la doonayaa waa qur-aanka aada akhriyaysaan iyo kaa odayaashu akhriyayaan ayaa ilaahay inagu garab mariyey allah ina garab mariyo allah ina garab mariyo biidnillaahi alkariim kal dambe intan waa ka badnaan doontaan biidnillaahi alkariim ninkii nool oo rag fara badan baa liiska soo gelay oon iminka ku jirin dee aan ku dadaalla taana biidnillaahi alkariim wa sala allahu calaa nabiyina muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam dhallinyarta ayaynu kelmad siin doonaa insha allahu tacaala jimcaale maxamed mahdi oo dhallinyarta ka mid ah mulasimiinta masaajidkana ka mid ah inta badanna aroortii dhallinyarada kuwa ugu soo horeeya ka mid ah saddexdiyo barka habeennimo yimaada ilaahay dartii u yimaada waynu insha allahu tacaala kelmad siin doonaa jimcaale falyatafadal mashkuura alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wassalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam ama bacd assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu waxaan doonayaa in laba qodob oo kookooban aan ka hadlo insha allahu tacaala qodobka ugu horeeya waa digniin aan u digayo dhallinyarta waayo dhallinyar baan ahay markaa waxaan doonayaa inaan u digo saaxiibaday ama dhallinyarta waxaan uga digayaana wax kale maaha waxa weeyaan waa saaxiibka xun saaxiibka xun nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay waa sidii waa dab ama dhimbiil ama sidii nin
dab cala shaashidaya ninkaas dabka shidaya haddii aada la fadhiisto ama aada la joogto waxaad ka faa'iidaysaa wax kale maaha in aad uu dabkaa u shidayo ee uu huurinayo in uu kugu soo dulduulo uu ku guuro ama in uu maryaha kaa guuro ama inaad dee duli ka qaado waxaan dabkan iyo dambaskan marka saaxiibka xun aayada qur-aan buu ilaahay ku leeyahay وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا يَا وَيْلَتَى لَيْتَنِي لَمْ أَتَّخِذْ فُلَانًا خَلِيلًا waxa uu leeyahay maxaan allah shalaytaday maxaan saaxiibil saaxiib aan wanaagti waayo waxa dhici karta saaxiibka xunay adiga oo masaajka ku soo socda ama adiga oo khabeer khayr la tagaya inuu ku dhacdo war salaad ciishaad doonto ma tagtay hadhow wad ka kartay ee kaalayo halkaas ka soo noqonay ka badan ay sidaas salaad ishtiraad ku dhaafto ka badan sidaas aad salaad ku gaadhi weydo ka saaxiib ka xun dibaatooyin fara badan ayuu leeyahay ilaahay quraankiisa waxa uu leeyahay waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm alqiyamati a'ma ilaahay wuxuu leeyahay qofka dhikriga iyo ka jeesta cibaadadeeda waxa aanu gelinaa ciriiri ayaan qalbigiisa gelinaa nolol ciriiriya ayaanu ku abuurnaa buu ilaahay leeyay war adduunkan la sii noolaan maayo ilaahay maanta yawm alqiyaamaha wuu weydiin doonaa maxaad dhallinyarnimadaadii iyo xooggii aanu ku siinay maxaad kaga soo faa'iistay baa lagu odhan doonaa haah lama karee maalinta haah ma shaqaynayso kabacdi waxaan leeyahay war niyow halkaas nolol ma taalo kaabadaha la fadhiyo iyo majirmiya lagu qaylayo iyo baadhiyada lagu jiro iyo baraha bulshada ee lagu indhabeelay in habeen iyo maalinba aanu daawanayno xaasi arrin maaha maalin aan ku anfacayn ayaa iman doontaa wallaahi waxaan leeyahay war halkan masaajidka halkanay nolosha dhabtii taallaa asalaamu calaykum waraxmatullaah waxaynu ku soo dhoweyn doonaa sheekh cali aadan oo isagu abaabulaha iyo fikir dhaliyaha barnaamijkan sanadkan iyo sanadkii horeba soo waday oo isagu isu xilqaamay falyatafadal sheekh cali aadan aada baan ugu faraxsanahay muxuu ahaa dhallinyarta dhallinyarta runtii muxuu ahaayey mustaqbalka waddankan iyo mustaqbalka muslimiinta iyo mustaqbalka markaa waxa weeyaan ilaahay ummadda ugu talagalay inuu ku inqaadiyo waa da-da yar weeyaan marka bacd alxamdulilaahi subxaana watacaala way mahadsan yihiin dhammaan dadka masaajid ka soo qayb galay ee ugu horreeyaan markaa khadiibka iyo odayaasha iyo dhallinyarta iyo xafladda ragga yimid oo dhanniba hawshan runtii aynu u fadhino ee dhallinyarta in muxuu ahaa la dhiirigeliyo horta waa masalad runtii markaa waxa weeyaan asal ku leh markaa islaamka oo dee muxuu ahaa min nabigeenni calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo ilaa iyo taariikhahan dambaba in dadka muslimiinta ah la karaameeyo oo weliba markaa waxa weeyaan lagu karaameeyo wixii ilaahay ku karaameeyey runtii waa masalad aada u fiican weyn had iyo jeer marka qofka wax loo dhigo ayaa la imtixaamaayo oo la siiyaa karaamo la siiyaa oo la ammaanaa wax la siiyaa laakiin bal waxaad ka warantaa qof isagu iskaraameeyey oo awaamirtii ilaahay fuliyey oo isagu wixii ilaahay ka dalbaday la yimid min baabin owlaa kaasaa ah in muxuu ahaa in lasoo dhoweeyo kaasaa ah markaa waa in la ikraamo kaasaa ah markaa waxa weeyaan in sharaf runtii loo yeelo waxaan runtii markaa waxa weeyaan aada ugu mahadnaqayaa odayaasha markaa dhallinyarta la saaxiibkaa oo aadan ugu horeeyo tarbiyada islaamka dhowr meelood baa runtii laga qiimeeyaa arrintan markii aan bilaabaynay waxaa insha allahu tacaala saddex qaybood baa laga eegayey qodobka ugu horeeya waxa weeyaan inuu ninkaa dhallinyarta iyo multasim ku yahay masaajidka iyo shanta salaadood iyo masaajidka markaa ku xidhnaantiisa qodobka koowaad ayuu runtii ahaa oo ilaahay naxariistii janna ha siiye sheekh cabdillaahi ayaa xataa aan muxuu ahaa markii masaajidka la dhisay la cusbooneysiiyey in muxuu ahaa mashruuca dhallinyarta aan gacanta ku qabanno oo aan dhallinyarta markaa waxa weeyaan masaajidka kusoo xidhmaan oo markaa arrimaha laga qiimeeyo ayay ahayd runtii ballantiyadu laakiin ilaahay baa subxaana watacaala markaa isaga aan rajeynaa meel halkan ka khayr badan inuu geeyey laakiin innaga markaa inaynu sii wadno markaa intii aynu kari karno ayaa markaa waajiba
qodobka koowaad marka waxa weeyaan shanta salaadood ee ay labada salaadood ee subaxda iyo casrku ugu sii dhibban yihiin oo laga yaabo in subaxdii saf kaliyiiba iyadoo jooga imaamku galo salaada ama hadayadoo koonahaasina banaantahay koonahaasina banaantahay marba uu imaamku markaa salaada galo marka dambana laba saf iska buuxsamaan raggaas oo haadiraya ee awaamirta Ilaahay qaadanaya qodobka koowaad buu ahaa qodobka labaad uu ahaa marka waxa weeye dhinaca akhlaaqda iyo edabta marka waxa weeye waxa la yiraahdaa tarbiya wa tacliim tacliinta waxa ka horeeya edabta iyo akhlaaqda ka horeysa haddii ardaygu ama ninka dhalinyarihii uu edab iyo akhlaaq helo tacliinna uu heli karaa wanaag kalena uu kasban karaa laakiin haddii akhlaaqdu ka xumaato waxna ma baran karo naftiisana ma anfici karo dadka kalena waxba uma tari karo marka qodobka asaasigii marka ee diinteennuna marka ay usoo degtay uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam innamaa bucuthtu liutamima makaarim alakhlaaq waxaa la ii soo saaray inaan akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro marka taa ilaahay nebigu ku ammaanayay wainaka la calaa khuluqin cadiimuu lahaa waa qodobka runtii aadka u muhiimkaa weeyaan qodobka saddexaad wuxuu ahaa masaajidka iyo ka shaqayntiisa wixii ay ku kordhin karaan dhalinyartu way nadiifin jireen ilaa imika barba daaqadaha way xidhaan muxuu ahaayey wix alla wixii khidmad looga baahda masaajidka waxa iyagu isu diraan iyo wax loo diraba runtii markaa way qabtaan saddexda qodob ee asaasigii markaa saddexda ayay runtii markaa wax way ahaayeen marka waxa weeyaan dhalinyartu markaa way fara badan yihiin runtii wanaagsan ee markaa mutaysata in la karaamiyo aad iyo aad loo badan yihiin masaajidka ugu badan yihiin laakiin insha allahu tacaala sanadka dambe ama sanad kaba dhexdiisa intan in ka badan oo intani ku jirin baynu karaamayn doonaa oo rag fara badanoo waxaa muuqda runtii markaa waxa weeyaan ragoo aanay kuwan iyo iyagu aanay kala dhicin oo isku mid u yihiin laakiin insha allahu tacaala fatrada dambe waxaynu soo karaamayn doonaa dhalinyarta kale ee markaa waxa weeyaan la midka ee kula jirta markaa waxayaan tartanka waxa kale oo runtii ay darsi u yihiin niman badan oo dhalinyaraah oo mararka barkood intay masaajidka soo galaan halkaa fadhiisto ayuu bahalka ku daawadaa oo marka dadku salaadaha ka baxaan fadhiista ragna markaa waxa weeyaan salaad bay u imanayaan ragna waxay sa masaajid ka faa'iidaystooba haddaba halkiina ku yar daawada marka runtii waxa weeyaan muhiimadda aynu u soconaa waxa weeyaan dhalinyartu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa nusirtu bishabaab dhalinyartaa laygu gargaaray buu lahaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa saxaabigii mascab bin cumeyr la odhan jiray inaan yar buu ahaa dadkii ugu horreeyay islaamiga ka mid ahaa ninkaasi waxaa la yidhi hooyadiina islaan taajirad bay ahayd oo lacag leh oo caayiladoodu taajir bay ahayd way fiicnayd maka waxaa la yidhi markuu maro meeshuu maro cadarkaa laga soo urin jiray waxaa loodhan jiray halkaa mascab baa maray hooyadii cadarka ay ka keentay shaam iyo waxaa nin aad xarraga badan oo ahaa markaasaa la odhan jiray markaa waxa weyn oo mascab baa halkaa maray mascab bin cumeyr saxaabigani noocaas ahaa ee dadka imika mutaballaqiinta loo yaqaano ee xaragooda uunan shaqaynin ee noocaas ahaa isagoo inan yara buu islaamay maalintii uu islaamay markaa waxa weeyaan hooyadii may filayn inuu islaamo waxay tidhi haddaad soo noqon weynin cuntada waan ka joogsanaya waan dhimanaya markay muddo sidaa u joogtay ayaa wuxuu ku yidhi hooyo naf keliyaad leedahay soo ma ahaa kun nafood haddaad yeelato wey kun oo korba midkaasi baxayso nin ka soo noqonaya mayhi markaa waxa weeyaan hawshan ilaahay markaa maanta igu hanuuniyay wuxuu noqday safiirkii nebigu u diray madiina intaan la hijroonin kadib nebigu madiina wuxuu tegey mascab bin cumeyr isaga oo guri kasta oo reer madiina diintii ay gashay bifadligiisa isaga markaa welibana raggii culimada ahaaye waaweynaaye labadaa qabiile owsiya khasar iyo magaalada deganaa kala maamulayay ayuu markaa waxa weeyaan odayaashoodii markaa islaamku gaadhsay waa ninkii caynka ahaa ninkaasi markaa waxa weeyaan markii uu dhaalintii qaswad uxud u dhintay markaa waxa weeyaan uu shahaado qaatay saxaabigaasi wax lagu kanfaala waayey runtii marka marada xagga sare laga saarana xagga lugaha muuqanayay marka madaxa laga saarana marka waxa saas u ahaa markaa uu kaga baxay markaa adduunyada maxamed alfaatix baa runtii ka mid ahaa uu nebigu aanu soo gaarin uu sheegay uu yidhi markaa waxa weeyaan jeesh waxa soo bixi doona nin dhalinyari hogaaminayo masaajidka nimkaa dangaal uu furay maxaa waxa weeyaan cusub ee kaniisadda ahaa ninkii furtay buu ahaa markii horena kaniisad buu ahaa ninkii masaajidka dhigay ugu horreeyay buu ahaa nin dhalinyaraa buu ahaa maxamed alfaatix baa lohan jiray ninkii eeriyadaas u dhan furtay buu ahaa markaa dhalinyarta waxa weeyaan waddankan mustaqbalkiisa waa dhalinyarta
كونا وحكا قف بركو يسوى صالح نقضه أيه وطن كانوا خطر كرا ولا بدي سوالف مركا احترام كرا مركا وحن كسوة ورورين دونا هدي له هيدا هذا تفسير بالغ آخر يا مساجك لأن يربع مركا وحوي عند جيسته تفسير كذا حديثه إنه كرامي يسوي يقول حديث حديث بالغ آخر يا سدى يقول حديث يا مساجك يسوي يقول بعد سنة يا أنت ومركا والو كرامين يا مركا وحن يرينا مركا وحوي يا هل فرينا بارد فريا وحلو بهن يا مركا نين كستو مساجك كتيرة إنه مسؤولية سارو مسؤول بعد دقتها أرضي بكرة دقتها فالواحد سكوت ده إلى حال إن أنا أتكلم أنت مساجك أنت كنين بدأ أنت كنين فالعدو أنت قطو وحلايلي اختيار العناصر الجيدة وأخشي لوب بهن يقف كونه وحضوران كرو فالسدا أرضي أو يكسب كفرد ضو كاستله يجوا فريسية أو يجوا في الفرعونية عدو بالك على حليل دعوت أنا وحوا وهر يسوي حليلة تعريف توح ليلاده التعريف والتعرف هنا يا أبوه ريا قف كذا وشيء سوى هنا تقانا مجد عيسوس ضحبت قرن إسا يا دون إسا نينك هو تريد قرن إسا صلاة هنا كذا عيسو جدنا صاحب كذا مساج كوس ورائي هالنقض والواحد سكوت ده دام أدو كان ده سند كذنبة إنه مر كان نقض ضد كجاي سد قاتة مساج كا كحرمة وحنا ويان عمل كا يسوي ولي هاي وكله أيو إلى هاي عندنا كسينا يا ومر كا وح ويان ده واحد أداله على خير كفاعله بنبوي قف كان مر كا أدو خش يكتي وحسبيه مركا وحويه وناك أدوقنا أبالك يسيوه كلا أياد رنتي أياد لها وحارنتي الله مركا إنه كل جاي دعوت الإسلام كوشقينه دعوت مركا كوشقينه وحكم هذا إنه نشاء الله إنه نضدك مساجك كأنه أو كأن تكرهني أنه كنا إحنا كجدارك فدي أنه كنا إحنا كصفك كلا فدي أن تكره أنه كنا إحنا أو المساجك مركا كأنه ترجع قرانك مركا على بو ترتموا لحفتيه وحنا كجب حدونا بحرمنا مساجك إنا برنامج سمينه برامج لنيرتو هذه جركم مثل بيوبان درس اللي لقوه كليا لنيرتو وحويان وح أدونك هايستون وباهيستا وحلو بهن يهاي مر إنه كبد عياره والله فريقه كبدود والله بدو وذاديهين والله بتهم وذادا أي كليهين والله ما مر كابتن أو مسلمين هو ناكسن أو لنيري هاي هو كابين يان أو مر كالصلاة دوقارد سيري أقول فريقه شو تشيني وتصبيح يصلي قال لقوه والله بدو فريق إن المساجد كسبينه وانو كرينا مر كوحويان هذا ماشين lagu ciyaaray xataa aan ka bixino marka wax weeyaan ee muxuu hayaan meesha ay ku ciyaarayaan oo laba tii marka abuurno een waan isku dayna hadii la haydaa inaan marka barnaamijka sameeyno waxa kale loo baahanyahay marka wax weeyaan musaabaqad cilmi iyo fikri ah in la sameeyo oo ka duwan marka hadaa tan diiniga ah oo kale maadaama iskuulada maadiga la dhiganayo in laga caawiyo xataa muxuu hayaa duruusta marka imtixaanku imanayo laga caawiyo duruusta maadiga oo marka taqwiyad loo sameeyo een wax in muxuu hayaa loo sameeyo rixlad loo sameeyo oo dibadda loo yara saaro waxa soo dhayn waa tarbiyada dhalinyarta weeyaan tarbiyadu kaliya masaajidku kaliya ma aha qofka dhalinyarta ee muslimka wax looga baahay marka uu kubada ciyaarayo waxa weeyaan wax laacib baad moodaysa marka uu tukanayo waa raahibaad moodaysa marka uu quraanka akhriyo qaaribaad moodaysa marka uu qof dacwada ugu yeeriyo sheekh caalibaad moodaysa waxa la rabaa diintu waa mutakaamil weey shumuuliyatul islaam islaamku saas buu nabiga dadku gaarsiiyay marka uu ahaa waxa weeyaan oo nabigu diin dadka ugu yeeray saas ugu gaarsii waxaan halka isku dayaynaa marka insaan barnaamijkan abuurno oo diyaarsan runti way maqlayaan hadii la haydaado oo masaajidku uu noqdo markaskii xaafada dhalinyarta ay ku soo ururayeen ee ay marka ka qaadanayaan tacliinta ee fikir ka qaadanayeen ee marka wax weyn isku abaabulayaan hadii la haydaa subhanahu wa ta'ala marka horta inahaas ayaa runti ugu muhiimsan waxaan kaga bixi doonaa ee kulli muxuu ahaa een shalay waxaan dhageystay qolo culimaha isku jawaabaysa oo ku mowduucan ka baxsan وزارة اللي هذا وقافته أيام منهج كي تعلنتها أي تربية أي سمية يعني وزارة دراسات هاي سلقيبة المدارس الإسلامية مركا قول على هيد وها كتشواب يسوي على هيد منهج قل دم بال السمية ويجوا ولا مركا وحوي أن علماء أهل السنة هي علماء وهابية ذا وحن ربارون تي كلمة ذا ولقى أنا ضدك ميديا وحوا ممرين إحنا كمان هذا لكن قل هذا الشيء جاي يدل علماء وهابية ذا هي علماء أهل السنة وضن كخلاف في بسوابوره لو ما باهنين واحد وزارة الأوقاف بس ما يسي وزارة الأوقاف واحد متشا مركا واحد وين حق الدينته أي ودن كوم متشا هدي أي واحد كشي جاني أي واحد هيد إن أي وزارة يدت كيس مية سي هوس ولا تقال ومركا واحد وين أي ده هذا مركا واحد وين هذا لا قدر إن دت كيس مية نية واحد أبى أقول يي إن أي مركا أنت هون كاش تقول ذا لكن ودن كمركا يلين أهل السنة يو وهابية ودن كشيعة ما تشوفته مذهب كلي على لي هاي أهل السنة ولا هذا مركا واحد وين شافعي وهو ذا أهل السنة والجماعة ضدكو هدي اللي يلا هذا قراءة للسنة يقرأ كله وح لقب اللاوي ودنك إنه دجال دينه كله قل هذا هالسنة شيء كان يسي
waxaan leeyahay arintaa dib uga noqdo arin khatar weeyaan meelaha khilaafaadka wadamada muslimiinta uu ka soo bilaabay halkaas ka mid ah waxa ka halkay inuu jawaabo madrasada haysto laha manhajkaygu waa kan isaguna inuu jawaabo ma yahayn wasaarad bay la hadleen oo wasaaradii diinta u qaafta iyada inay u jawaabto in aan ka saybaha hadduu jawaabo oo loo soo jawaabo marka wax weeyaan halka khalkhal baa ka imanaya waxaan wasaaradana marka oran lahaa mas'uuliyadda intaan dadku isu jawaabin ee aanay dadka wadaadadu isu jawaabin xagga diinta barnaamijka inaad xasmisaan oo soo koobtaan ayaa runtii marka wax weeyaan muhiima assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu alxamdulillaahi rabbil caalamiin waxaan yeeri doonaa dhalinyaradii loogu talagalay abaalmarinta abaalmarintu waxay ka kooban tahay kitaab qur-aana iyo kitaab ducaa iyo qadar lacaga marka insha allahu tacaala waxaynu guddoonsiin doonaa abaalmarintoodii jimcaale maxamed mahdi khadar jimcaale yaxye maxamed maxamuud bedel sakariye gamiil xamse sheekh cumar cabdiqani ismaaciil cabdishakuur maxamuud bedel cabdibaasid sheekh cabdilaahi cabdibaasid maxamed axmed mustafe cabdi yuusuf cabdiraxiim maxamuud axmed cabdilaahi cali cabdiraxiim maxamed